nacashka maalinta lagu saaro wuxuu ku lewsiin doonaa faraskaagii iyo gaadhigii laangurusarkii iyo sariirihii qaliga ahaa aad ku raaxaysanaysay baad ku iloobi doontaa yowma alqiyaamati laa maalun walaa waladun maalinta qiyaamahana kii maal badan lahaa maalkiisu anfici maayo kii qabiil laan dheeraha ka dhashay qabiilkiisu anfici maayo kii awlaad badan lahaa awlaaddiisu anfici mayso wadammatu lqabri tusi leylat alcursi maralii marka qofka qabriga la dhiga buu rasuulku noo sheegay xadiis kale qabrigu sidaabuu iskugu yimaadaa deedna feedhaha qofka ayaa sidaa isku dhaafa haddii qabriga isku yimaadkiisa nin ka badbaadi lahaa buu nebigu yidhi sacad bani mucaad baa ka badbaadi lahaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam atadruuna man huwa sacad waa ninkii geeridiisa maalintu adduunyada ka intiqaalay carshiga raxmaan kuu gariiray faraxan liquduumihi imaadkuu adduunyada ka tegay bixidda sacad uu maalintii adduunyada uu ka baxay ayaa ilaahay jalla wacala carshigiisa raxmaanka u dhaqaaqay farxad daraaddeed.